k hortagga masiibadaa iyo gurmadka dadka loo fidinayo waxaa waajib inagua inaynu si wada jira uga wada shaqayno arrinta soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada oo hadba kiinna taag daran taageera weligii maanta halkii bay taagantahay maanta oo taariikhdu aytataa ay tahay sideedii bisha novembara waxay sheegaysaa <Egypt> <himself> <Ethiopia> in ugu yaraan siddeed boqol lixdan iyo afar kun oo qof oo muwaadiniinoo soomaaliyeed ay saamaysay daaradkan flash floodska la yidhaahdo ee ka soo rogmanaya deegaanada ethoobia waxay warbixintu kaloo sheegaysaa inay bara kaceen ugu yaraan saddex boqol iyo sagaal iyo toban kun oo muwaadinin oo soomaaliyeed oo ay ka barakaceen guryihii barihii iyo degaanadii ay nabadda ku joogeen kana shaqaysanayeen laga soo bilaabo ilaa iyo degaanada gedo baar dheere luuq buurdhuubo doolow degaanada ceel ceelwaaq degaanadaasoo dhan ilaa iyo jubbooyinka afmadow dhoobley waajid meesha la yidhaahdo jamaame qansax dheere buurxakaba er berdaale meelahaasoo dhan aada bay u saameynaysaa ilaa magaaladii baydhabo intaasi waxaa ku soo xigay iyana webiga la yidhaahdo webi shabeelle iyo degaannada uu dhex maranay iyonaa halis ba'an baa soo food saareysa waxaa halis ku jira oo ayaamaha soo socda loo yaabaa magaalooyinka ay ka mid yihiin beledweyn jawhar iyo dhammaan intaa webigu uu maro waxaan rabaa marka u horraysa inaynu isla ogaanno tallaabada ugu wanaagsan ee la qaban karaa markay noqoto xagga masiibada waa in laga hor tago mar haddii xogta la hayo aad baan uga mahad celinayaa hay-adda sodma sida ay telefoonnada qof qof soomaaliya oo telefoon garaaca oo aan maqlayn ha layska ilaaliyo waxyeelada oo dadka aan loo degayn ma jirto sida ay dadka warkaa uga dhergiyeen waxaase soo noq noqonaysa dadkii soomaaliyeed iyagoo warkii qaba in duruufaha adag ay ku jiraan aanay u saamixin inay guuraan oo ay ka fogaadaan degaanada halistu ay soo fuod saarayso amaba aanay haysan tasiilaadkii ay ku guuri lahaayeen waa halka ay ahamiyaddeedu markaa aada u weynaanayso in ay warka ka maqlaan mas-uuliyiinta kala duwan ee soomaaliyeed sida xildhibaanada oo deegaanada ka soo jeeda aada iyo aadna waan uga mahad celinaya xildhibaanada sida isu xilqaameen nama ay odhan diyaarada nasaaro dadkii aannu dul tagno ee waxayna yidhaahdeen dadkii u adeega oo wax u qabta doonyaha halkaa gawaadhidaa saaran hadda waa ilaa shan dooniyood waxaanu rabnaa in loo kala diro degaanada sida ay u kala halis badan yihiin sida baar dheere iyo dolow oo kale waxaanu doonyo geynay innagoo hay-adaha isticmaalayna iyo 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 daryooga kala duwan ee caawiye dowladda iyo dadka soomaaliyeed magaalada luq doonnidii la geeyey sida ay wax u tartay dadka ma malayn kartin oe dadka loo soo badbaadiyey waa doonyaha yaryare aada ku arkaysaan liido iyo lagu kalluumaysto waxaa la rabaa in boqollaal doonniya dadkii la gaadhsiiyo si ay ubadbaad u badbaadaan waxaan intaan raacinayaa ka sokow ka hortagga iyo wacyigelinta waxqabad baa loo baahan yahay dadka marka doonyaha loo diro hadda magaalada baar dheero oo kale laba dhinac bay u kala go'day galbeedka iyo bariga deegaanada qaar baan ilaa doonni wax loogu geeyo cunto aanay dadku meel ay ka adeegtaan baanay haysan marka abaartani waxay sintay ninkii waxiibsan karaeyey iyo kii aan waxiibsan karayn ayay sintay oo iskusi in loogu gurmado loogu baahan yahay gurmadka waxaa ka mid ah ay dadku u baahan yihiin doonyo waxaa ka mid a cunto qalalan oo aan u baahnayn in la kariyo waxaa ka mid a marakaneeco iyo teendhooyin dadka marka la geeyo meel ay ku samato baxaan waxaa ka mid a transport iyo logisticski arrinta lagu fulin lahaa waxaan rabaa markaa halkan tasiilaadka kale iyo arrimuhu say u kala baxbaxayaan in badan baad ka maqashaan ha-adda sodme inaan kala hadlo dhowr qolo تقولوا ده كوه ده الله حضله يا وحوي مال قبيلنا ده سектор كان إيفيشن ك يدلماتك ما أنتوا كله ومالين تيار ليه ده كوب بحنا قف أو صوماليات أو سектор كاد يا رده هكشيرة وينو أجادو حل جاني وحل جي وإفي آخره بقى شقي سن لها وينو أجادو حل جانو كله إن سيرك كلية إدتك اللي جو جرسين كرا جرمتكو أي تحيي in diyaarada helo. la helo helo koobtaro iyo noocyada kala duwan hadba garoonku sida uu yahay oo duruuftiisay ku xidhan tahay qoladaa horte si toosaan ula hadlaynaa waana shiri doonnaa in arintaa ay ku sii tala galaan oo samafal fara badan iyo gurmad ay niyadda sii geliyaan qolada labaad ee aanu hadda lana kulannay wax badanna ka sugaynaa waa baacmishtariga soomaaliyeed oo mar walba iyagoo heegan ugu jira gurmadka ummaddooda aada iyo aad, aad baa iyagana looga dhursugayaa inay heer walbay joogaan gobol iyo degmo iyo heer uh, magaalo madaxba ay ummaddooda u gurmadaan waxaannu kaloo halkan si toosa ugala hadlaynaa bulshada soomaaliyeed ee sharfan ee uh, ku dhaqan dalka debadiisa ee uh, qurbo joogta oo uh, kharashaadka ay dalka u soo diraan iyagu uh, hooyooyinka iyo aabbayaasha soomaaliyeed e ubadka ku korsanaya meelaha kharashaadka ay dalka usoo diraan وكبداً يهي خرشات كباش عالم كونه ينقصو غلا و وأن جاه وانو اغنى هاي دا سارن هاي بولان هدانا وحنو مركز لكدل بان ايه نا ايه الصومالي إي دا يدد قرمدان. او جرمدان نما صوماليه نماء نسوغو او ملول او تشوكتان ملبون لندن سويدن جدا أفريقيا ايه زامبيا ايه meel walba aad joogtaan intaad israadsataan wa aad masaajidada iyo meelaha aad ku kulmaysaan isugu timaadaan dadkiinnii si aad u caawin lahaydeen inaad wax ka qabataan baa la doonaya innagana haddaynu nahay xukuumaddii iyo sharci-dejintii iyo howlwadaennadii dowladda federaalk soomaaliyeed iyo dowladaha xubinta ka ah iyo cid walba awoodule inay gacan ka gaysato ka hortagga masiibada iyo gurmadka dadka loo fidinayo waxaa waajib inaguaa inaynu si wada jira uga wada shaqayno arrinta oo aynu tamarteenna iyo awooddeenna isu geyno sidhii ay suugaantii soomaaliyeed u odhan jirtay soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada oo hadba kiinna taagdaran taageera weligeen